haddaanu nahay dalada ururada cusub inaanu halkan shirkan jaraa'id ku qabanno. Shirkan jaraa'id ujeedadiisu waxay tahay inaanu dareenkayaga la wadaagno shacbiweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu horreyn, haddaanu nahay dalada ururada cusub, waxaanu halkan ka tacsiyeynaynaa si wada jira dhammaan dadkii rabshadihii dhowaan dalka ka dhacay ku dhintay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto kuwii dhaawacmayna dhammaantood caafiyo. Arrintaasi ma ahayn arrin loo baahnaa rabshadahaasi. Waxaanu aaminsannahay inay ahayd wax laga baxsan karay. Daladan aanu ku bahownay ururadayada cusubi, waxaanu halkan kaga hadlaynaa mabaadi'dana kulmiya ee aanu ku midaysannahay. Waxaanu nahay ururo kala duwan oo iyaguba loolamaya, aragtiyo kala qaba, barnaamijyo siyaasiya kala leh. Waxaanu gudbinaynaa waxaanu ku midaysannahay. Kow, khilaafka dalka ka jira laguma xallin karo cudud, cunfi iyo inaynu isu ciil qabno. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa waanu aaminsannahay in khilaafka lagu xallili karo wada hadal iyo miistushi. Hantida iyo raasamaalka ugu weyna ummadda Soomaaliland maanta haysataa waxa weeye waa nabad. Sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, muxaafid iyo mucaarad, culimo iyo caamo, lab iyo dhadig, caruur iyo ciroole intaba, inaynu iska kaashanno adkaynta nabadgelyada iyo xasilloonida dalka. Khilaafka siyaasiga ee dalka ka jira waxaanu anagu aaminsannahay inaanu ahayn mid salka ku haya aragti diimeed, aragti ururo iyo utun u dhexaysa ashkhaas gaara. Waxaanu aaminsannahay khilaafka siyaasiga ee jira inuu yahay mid salka ku haya muran sharci. Sidaa darteed waxaanu ku baaqaynaa, ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dhammaan in la ilaaliyo loona hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta dalka ka jirta. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanu ka soo horjeedno in xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaanu leenahay waa gef in la laayo dad rayida oon waxba galabsan. Waxaanu ka soo horjeednaa in sidoo kale xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo budhig u ah nabadda aynu maanta ku naaloolayno. Waxaanu leenahay waa gef in la bartilmaameedsado hawlwadeennada iyo haldoorka ee u xil saaran ammaanka ee ummadda u adeega. Sidoo kale, haddaanu nahay dalada ururada cusub, waxaanu ka digaynaa kana soo horjeednaa in la abaabulo mudaaharaadyo rabshado wata oo dalka u horseeda qas iyo qalalaasi. Bannaanbaxyada salmiga ah waxaanu u aragnaa inay yihiin wax sharcigu ogol yahay, muwaadiniintuna xaq u leeyihiin, xisbiyadu xaq u leeyihiin, ururadayadanina aanu xaq u leenahay. Markaanu u baahanno iyo markay xisbiyada kale u baahdaanba way dalban karaan, laakiin waxaa reeban mudaaharaadyo rabshado wata oo dhiig daatay horseeda. Daladan ururada cusub
وحنو آمسنا هاي إن مدحيلات كي يلي سن كي صدح حسبي قرن إدلك مدد دير كتشري وجب جب كدوية وحنو آمسنا هاي إن ما أنت أرادو أي جلين مرحلة أي سميهين إسلام كان لي حقوق سمان وحنو آمسنا هاي إن دلكن أي واجب تاي إن يكدع عن دور شوي إنك أرادة يدور شدي مدح تويدو لبضبع وحنو آمسنا هاي إن دور شوي إنك أي صهر ريان أي هرين ريان دور شوي إنك أرادة وأنا مسألة الشرعية الله يسكوها يو أرهد رخصة دو دي دعضي مدوحلوت كو دي دمادي حسبيو مدوحلوت كو دي دمادي أونلي سنبهاي سني دورشو مدح توي بقيل كران لحظة بلوضة قدام بيانا حير كووحو تشيدين إياه إن مرحلة دالة قالي أرهدي أي صوبحي لهايين طبان كيسانا بهالمر وقدام بين ضلت الرضا يدن كبه بي وحن ديارونه إن أن الله كل نه حسب يدا معارضك وعقل علنه إن أن الله كل نه مدحوينها كمريد الشمال لا إن أن الله كل نه شر قدون كقلياشة يعك صوت دنين سأريمها الشمال لا وحن هاي كوا أفرا وحن عضيننا خلاف كدلك كتشري سياسي إن أنا وهاين مذو دحيح حسب يدا معارض كي يح حكومته وحنو عضين إن خلاف كسياسي كتشري إنه يهاي مذ صدح طرف دحيح حسب يدا معارض كحكومته يقر رضا يدا العصب من هندا وضيال وحنو نهاي أريمها وحنو كان هاي درف يدنا يالبان كان هاي سيدا درتهد ما شرتو عد دوتسي كرتا حق آية تشج حق آية كتشج سعب جمهورية الصومالي لهن يا حقوق ذا أوردا عد دوتسي كرتا ما شرتو وحنو لين ما شرتو عد شرعي كوين وقعنتك وقاعدن كرتا ضل كان يوحو كل اسم كرا قانون قوانين كلا الدنبين نظام تلو ذاك اسو تناسل وانا وحي انكو صوم المرة عاد اللي عاد اللي قوي عرا دريق كدو وانكا او كستو لقادو وامد قرن كان رقادو هرسيدية أريمها سودنا وكدقنا آذي آد بالمحسنين